kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channelka wararka hadaan nagu cusubtay fadlan subscribe noo saar sidoo kale gambaleelka taabashada wararka iyo warbixinaha aan halkan soo galno aad iyo aad mahadsanid saaxiibada nagu soo biiray sidoo kale saaxiibadii horena la socon jiray ayaanu aad ugu mahadcelinaa Rasmi Rays ayaa waxay si degdeg ah uga jawaabtay siday wax u dhaceen iyo sida ay nambarku ku soo gaaray daawada Rasmi Rays ayaa saacadihi u dambeeyay waxay haysataa gabi ahaanba baraha bulshada iyadoona dadka qaarba ay isaga faaloonayaan haddaba Rasmi Rays muqaal ay iska soo duubtay ayaa gabi ahaanba ka jawaabtay siday wax u dhaceen iyadoona sheegtay in aan cidna xifaaltal uu ka dhaxeyn sidaana lagu jirdilin waxaana jira dad faafiya warar been abuura isla markaana aan sal iyo raatoon lahayn walibana fanaanada ayaa waxay sheegtay in sida nambarku uu ku soo gaaray ay tahay in ay gurigeeda dhexdeeda ay ku kuftay sidaana nambarku uu ku soo gaaray Rasmi Rays waxay sheegtay in fanaaniinta kula dhaqan Nairobi ay gabi ahaanba xushmad iyo wanaag ka dhaxeeyo isla markaana dadka qaar ayaa ku andacoonaya in fanaanadu markii hore ay ku khaldaneed in iyadoona waxba cadeyn ay intay muuqaal iska soo duubto uun soo dhigto social media waxayna leeyihiin waxay ahayd in markaasi ay sheegto siday wax u soo gaareen taasina waxay kaliftay ay leeyihiin in anagu fanaanada aan u hadalno oo waxa la yiri hadli waayo waa loo hadla isla markaana iyagoona waxba hubsan ayay waxay soo dhigeen YouTube sidaana khaladku uu ku dhacay khaladkana waxa keenay ay leeyihiin fanaanada maadaama ay sheegin waxyaabaha ku dhacay iyo sida uu nambarkani uu ku soo gaaray haddaba muuqaalka Rasmi Rays ay ku kala cabdeysay waxyaabaha ku dhacay ee nambarka u geystay nala soo daawo muuqaalkan assalaamu calaykum asxaabti daqaaliga meelba joogtiin waan salaamay aday video yaraa kasoo hadlay marka kasoo hadlayay waxay ka banaanka banaanka maqlaaya laakiin mis dhihiin ba arintii niman baaba israaqad ku raadsanaya YouTube ku soo gelinaya waxay rakoor waxaa arkayaa niman intii soo qaadeen video saake guriga ugu soo gaaray maxaa jira aan ku dhacay biyaha oomada anigana dibki soo gaaray ayagoo dhahayaan Rasmi Rays ayaa maxaa jira la dilay gabar fanaanada dishay okay assalaamu calaykum horta markuu kuwaad marlaan salaamo qof la dilay oo maxaa jira naag dishay intii soo gashay snap ismu soo duwayso ismu kiintu soo isma fahamtee wees qarin lahayd aqligiina ha shaqeeya markuu kuwaad qof la dilay dadka ismu tuso aniga gurigayga dhexdiisa ayaa maxaa la jiray oo ma guriga lagu daadiyay ku kufay waxbana ima gaarin isheydaas ay barartay wakaas hadana alxamdulillah maan series gudkan qabaan assalaamu calaykum asxaabti daqaaliga meelba joogtiin waan salaamay aday video yaraa kasoo hadlay marka kasoo hadlayay waxay ka banaanka banaanka maqlaaya laakiin mis dhihiin ba arintii niman baaba israaqad ku raadsanaya YouTube ku soo gelinaya waxay rakoor waxaa arkayaa niman intii soo qaadeen video saake guriga ugu soo gaaray maxaa jira aan ku dhacay biyaha oomada anigana dibki soo gaaray ayagoo dhahayaan Rasmi Rays ayaa maxaa jira la dilay gabar fanaanada dishay okay assalaamu calaykum horta markuu kuwaad marlaan salaamo qof la dilay oo maxaa jira naag dishay intii soo gashay snap ismu soo duwayso ismu kiintu soo isma fahamtee wees qarin lahayd aqligiina ha shaqeeya markuu kuwaad qof la dilay dadka ismu tuso aniga gurigayga dhexdiisa ayaa maxaa jira oo ma guriga lagu daadiyay ku kufay waxbana ima gaarin isheydaas ay barartay wakaas hadana alxamdulillah maan series gudkan qabaan assalaamu calaykum asxaabti daqaaliga meelba joogtiin waan salaamay aday video yaraa kasoo hadlay marka kasoo hadlayay waxay ka banaanka banaanka maqlaaya laakiin mis dhihiin ba arintii niman baaba israaqad ku raadsanaya YouTube ku soo gelinaya waxay rakoor waxaa arkayaa niman intii soo qaadeen video saake guriga ugu soo gaaray maxaa jira aan ku dhacay biyaha oomada anigana dibki soo gaaray ayagoo dhahayaan Rasmi Rays ayaa maxaa jira la dilay gabar fanaanada dishay okay assalaamu calaykum horta markuu kuwaad marlaan salaamo qof la dilay oo maxaa jira naag dishay intii soo gashay snap ismu soo duwayso ismu kiintu soo isma fahamtee wees qarin lahayd aqligiina ha shaqeeya markuu kuwaad qof la dilay dadka ismu tuso aniga gurigayga dhexdiisa ayaa maxaa jiray oo ma guriga lagu daadiyay ku kufay waxbana ima gaarin isheydaas ay barartay wakaas hadana alxamdulillah maan series gudkan qabaan